بسم الله الرحمن الرحيم، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي. سوري وذو متصمالي من الوجه تاني سوري وذو والله يا ميل والبوجه تاني سوري وذو إن شاء الله بإذن الله الكريم. سودو هذا إن شاء الله بإذن الله الكريم. تقال علوس أيا تقال صومالي كما صعدو قرن دوميس نكما صعدو أنك حتى تقال بأنك صعدو أنا يعب سنة شنت المان ان اسعسلاد نوفا فاهي واي هي ولا الوان فاهينا يا وان فاهينا يا ان شاء الله باذن الله الكريم. وان سلام سدو كلا كل يلا بان سلام ان شاء الله باذن الله الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إلهي وح خير الأمة يسوع الحمري ربي يو إلهي بان خبر يا عي إلهي وح خير كتشر أمة الصومالية يسوع الحمري دمان أمة الصومالية ميلول بيتشوكتو والسلام يا guuliya gobonimo guuliya gobonimo ma chabayno waanay guuleysanayna insha Allah binillahi alkarim insha Allah binillahi alkarim waanay guuleysanayna ummada Soomaaliyeed haniyad chabina annagu halkaas aanu soo fadhina wax walba oo waran waan idin soo helayna walle waynu guuleysanaynaa ilaahaybigu Soomaali ma chabayso dhageysta Soomaali ma chabayso kelmadda iga qora insha Allah guul iyo gobonimo walaalayaal waxaan idiin sheegayaa gabadha la yiraahdo Sacadiya Salaad baarlamaanka ka qaylinaysay waxay magac kale ku joogtaa Mareykanka waxay la soo xidhiidhay in allahumma salli ala muhammad in dumar soomaaliyeed oo mareykanka ku nool oo yaqaana halkaas ay iga dhageysanaysaa iyadaan u sheegaya wallahi baan ku dhaartay magaceedii saxda ahaa Sacadiye Hebel Samatar waa la geeyay. Marka ha ku xisaabtanto laba magac, magac ay xildhibaanada ku tahay iyo magac ay ku joogto baarlamaanka Soomaaliya, waa laba magac. Waxba yaanay farmaajo iyo waxba cayn khayre. Intaasaan idiin sheegayaa labadeedii magacna waa la hayaa waana laga daba shaqaynayaa. Allahumma salli ala Muhammad. Midda labaad Safiye Basay ayay la saaxiibtay. Safiye Basay waa tuma, waa gabadhii dekedda berbera iibisay, dekedda boosaasa iibisay, Cumar Cabdirashiid la saaxiiba, cabdisaxiij xuseen baadeeru ah. Intaa ku bushaaraysta cadowgu meel walba wuu iskaga xidhan yahay, qabiilna maaha, annaguna qabiil ma nihin. Soomaaliyeey wax ma idin sheegaa, annagu qabiil ma nihin. Annagu qabiil, aniga iyo cabdisaxiij sitme qabiil wallaahi ma nihin, ilaahay baa igu og. Laakiin waxay ogaataan in qabiilo inay isku xidhan yihiin shakhsiyaadkii xumaa. Safiye Basay uma sameeyay xirsi walaal, waan ku salaamay aad iyo aad, kaliya laba ku salaamay. Safiye Basay cabdisaxiij xuseen baa yar waa. Safiye Basay waa gabadha u soo dhamaysay xildhibaanada inay ka mid noqoto Cumar Cabdirashiid la hadashay ee tiri gabadhan u dhamee. Marka innaga qarankeena ma waxa duminaya
ما واحد دومينا يا سفية بسي يا عمر عبد الرشيد يا داهر على السو وكل جين صومالية يشوتها إلهي بان دي كوب داري وقت برنامج تشاك رايا صومالية ميل والبو تشوكتان يشوتها ميل والبو تشوكتان صومالية يشوتها ومحاي يشوتها waxa isugu tagtaan inaad qaranimada iyo dawladnimada ilaashataan aan taleefankaygu idin furan yahay waa ila soo hadli kartaan laakiin fadlan whatsapp kaga la soo hadla waana in bariya whatsapp kaga la soo hadla aan whatsapp kaga noo haysan waa 0049 1521 5330 497 intaani sheegay wi aan ummada Soomaaliyeed meel walba joogto hala kaco Cabdisalaam Gentleman illa shalay illa maanta ayu halgan ku jiray anna kamaan maqayn waan kula jiray danahayga gaarka ah iyo hawlahayga iska haystay laakiin waan kula jiray halkan ko saasan u dhageysanay waxaan idin sheegayaa aan laba dumara oo magacyadu magacay rabaan ha sheegtaane qarankeena ma dumin karaan walaal waxa cusub odaygii jawaari waa laga dhigay ciidamadii اللهم صل على محمد خبكينا والله قد جاي نبض يا نول أي قولي ستي ميل وبيت شو قال نبض يا نول أي قولي ستي مدح وين محا عبد الله فرماتش وكح صاد وكح صاد وكح صاد لكن نو لو تشو تين ما هي ما أنت وحن دي شيء جاي قبرنا الله قرادو سعدية ee ay kamaysay ee baarlamaanka dhexdiisa foorida lahayd wallahi bay ka tahay ilaahay bay igu ogaanay si joogayn Cumar Cabdirashiid ba keenay qaabku u keenayna waa safiye basayna waxaan leeyahay dekedda berberaad iyo taboosaaso ku deeq weydi annagu waxaan leeyahay FIFA nabad iyo nool halkaasana dawladdeeda ka difaaceyna safiye basay Cumar Cabdisaaxid Xuseen baa Allahu naxariistay adeer waa Cabdisaaxid Xuseen ra'iisul wasaareenni hore halkaasay hal Soomaali dumisnimo ugu jirtaa walaal hibaaq nuura hadaan maqlayna codka dawladda kale way maqleysa marka safiye basay halkaas ay iyaduna dagaal ku jirtaa qarankan Soomaaliyeedna wallahi baan idin ku dhaartay ilaahay baan idin ku dhaartay inaanay Soomaali u dumay laba dumar iyo Cumar Cabdirashiid iyo Mahad Salaad iyo Fiqi ama dhageysta ama ha dhageysanina Soomaaliyeed isu geeya mad Soomaali uma dumayso qarankan uma dumayo laba dumara oo ay tama walaal inta ay maqlaysaa waa okay intaan maqlayna demara telefoonadooda khaldan laakiin mid baan idin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan ugu bashaareynayaa cadawgu wuu jabay odaygana wuu ina dhaafayaa si caadi ah idin ku sheegayaa wararkii ugu dambeeyay helayay ilaahay baan ku dhaartay ciidamo iyo qabyaalad iyo waxa waa laga baxay taliyaasha ciidamada ayaa soo galay ciidanku waa laga qaatay
walaal waan ogahay inaad maqashaan Cali Maxamed Muur aad baan ku salaamayaa ciidankii waa laga qaatay ciidankii markii laga qaatay dabeedna caawa wuxuu ku jiraa calaacal waa lay dilayaa waa lay dilayaa waa lay dilay wariyaa ku dilayaa cid ku dilaysaa ma jirto amnigiisa waa la sugo booliis baa sugay oo gurigiisa ku hareereysan lama dilayo calooshii uu shaqaystoo dhammi down jawaari down anaa kule soomaaliya dhegaysta jawaari down mahadsalaad down fiqi down midda labaad waxaan idiin sheegayaa oo aan idinku celinayaa waxaa isku xidhmay mahadsalaad iyo fiqi iyo alla odowaa allahum iyo daahir calasow shaydaan wususay iyo cumar cabdirashiid iyo safiye basay iyo halo walaal barnaamij waan ku jiraaye ma la socotay warbaa ibraahim waa ku salaamaya mahadin nin la yaadee aad baan ku salaamaaliyay okay waa yahay barnaamijka ma la socotay maybarnaamijkamaylama socon maxaan ku darsadaa maya haddaba wa okay okay anagu waan ku salaamaya walaal mahdi ha adiga bulshada baan ku salaamaya walaal maasha allah hay walaal hay aad baan idiin salaamaya dhammaan umadda soomaaliyeed ee aad wacyigelinta ku wardaan hay walaal hay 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 mahdi alla khayr min umadda soomaaliyeed wada rajeynaya insha allah hay walaal hay dhammaan umadda soomaaliyeeday meelaad joogtaanba cabdisalaam jentelmaan wuu dadaalay wuu dadaalay wuu dadaalay guul iyo gobani buu sameeyey annaguna waanu dadaalaynaa insha allah bidnillaahi alkariim laakiin mid baan idiin sheegayaa ummadda soomaaliyeed uma jabayso laba dumara iyo cumar cabdirashiid iyo mahad salaad iyo fiqi ilaahay baynu leenahay rabbi baynu leenahay casaa wajal aynu leenahay wallaahi baan ku dhaartee halgankan ka hadhi mayno ilaa aakhirka ugu dambeeya midda labaad madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waayo jawaari down waal soo qora jawaari down soo qora billaahi calaykum jawaari muxuu annaga muxuu noo hayaa odaygaa weyne annaga muxuu noo hayaa waxba nooma hayo waa odayaasha mustaqbalkaygiina tiray marka meel walbo joogtaan meel walbo joogtaan walaal jawaari down waanu dhacayaa insha allah bidnillaahi alkariim waananu u ducaynaynaa weliba annagoon habaaray oo caayayn ayaanu leenahay hore u soco ilaahay garabkaaga ha galo nasii dhaaf annagu waxaan leenahay walaal nasii dhaaf cay maaha habaar maaha hore u soco oday brofesor jawaari hore u soco nadaa billaahi calaykum wararka ugu dambeeyey ee aan muqdisho iyo madaxda aan ka helayey horta walaalayaal billaahi calaykum soomaaliyeey meel walboo joogtaan waxa u ducaysaan madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha inta ducada ka adkaada ducada walaal ka adkaada aamina caligure walaal aad baan ku salaamay ducada ka adkaada oo inaad u ducaysaan oo allabari u samaysaan oo tiraahdaan ilaahow cadowgooda jebi ninkii lagu odhan jiray shaydaan wususay aan u bixinay cabdisalaam baa u bixiyee ee halkan joogay holan joogay bal cumar cabdirashiid iyo shaydaan wususay maxaa isku xidhay wax allaale waxa isku xidhay inagu garan mayno marka
waxaan idiin sheegayaa ummadda soomaaliyeed meel walboo joogtaan guul iyo gobani baan idiin rajaynayaa. Nabad iyo nolol ayaynu taageersannahay, waa inaanu ku agdhimanaynaa madaxweynihii ra-iisul wasaaraha. Ilaahay baan ku dhaartay war dowlad la-aan maxaynu ku helay, bal maxaynu ku helay Soomaaliya dowlad la-aan maxaynu ku helay? Mulkiilaha qaran dumiska waa xal weystay Cumar Cabdirashiid, waxaa la yidhaahdaa magaciisa mulkiilaha qaran dumiska, magaca uu bixiya waa isagaa mulkiyay qaran dumiska oo dhan. Waxaana xabiibti walaalonks aad baan ku salaamay. Walaal meel walba joogtaan iyo waqti walba ku sugan tihiin ummadda Soomaaliyeed, aad baan idin salaamayaa. Emotional baan ahay, waxaan ka xanaaqsanahay ducufada iyo waxa, bal dowlad qarannimo Soomaaliyeed aynu dhisanno ayaa mahad salaad iyo fiqi iyo Cumar Cabdirashiid iyo falsafiyo basay iyo naag yaroo carab saalaxo iyaduna qaylisaa, intaasoo laysu geeyayba qarannimadii Soomaaliyeed haystaa. Warba Ilaahay baan idinku dhaariya Soomaaliyay, macalooshiin shaqaystayaashaasaynu markaas sugnaa. Qarannimo Soomaaliyeed oo la dhisayo ayaa dhowr qof, waa dhowr dumara iyo dhowr nin. Walaalayaal, horta meel walba joogtaan, insha allah bidnillaahi alkariim barnaamijka inoo sheer garaya. Halo, assalaamu calaykum. Ibraahim Mubaarak min Magan. Walaal waa lagu maqlayaa, hore u gal barnaamijkaada la saaso. Ma fiicanta soo Ibraahim Mubaarak ma? Haye, haddaad la socoto barnaamijka hore u gal walaal. Walaal macaan, anigu xaliga Cabdullaahi Khaliif Cabdi magacaygu waa saddexaad, markaan kuu sheego Minneapolis baan kaa soo wacayaa. 1914 horta kugu salaamayaa. Anigoo kaliya maahay, ummad Soomaaliyeed baa ku maqlaysaa. Waxa weeye dadaalka aad wadaan ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay agtiisana waxaad ka helaysaan ajar. Annaguna waan idiin ducaynay. Maantana xoomadda Soomaaliyeed 22 milyan dadka arrintooda nabadooda ka shaqeeyay, khayrkooda ajar buu heli. Ilaahay Soomaaliyeeda mustaqbal iyo barac saxba ku yeelan. Codkiina iyo lambarkiina aad baan u raadinay. Haddii Axtaraba maanta lambarkiina helay, odayga ninka maxaa qorana, ardayda baan qorana, ayaa lambarka ka qortay Cabdisalaam $100 u tumray. Cabdisalaam hadda la hadlay, marka uu ardiin hambalyeynaya hawsta hor u wada wixii kale barnaamijka markii hore labaana soconay, hadda kadibna socotiinaysaa. Okay, walaal waan ku salaamayaa. Okay, barnaamijkan ku guda jira, maca salaama, mar baad ila soo hadli doontaa. Ibraahim ku qoro, Ibraahim. Walaal, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, Ummu Khaluuda aad baan ku salaamayaa. Hello. ها ولا ما لسه اتى برنامجك برنامجك يا ولا ما حد يسوى علي ما النمبر كان با ان غرا ولا يسوى ان ولا وا دد سوماليدو اسكا خلدانو قفكو وجيدو كو سو عيدا نمبر با لاغا سو وعي. Waxaynu ku jirnaa halgan, ummadda Soomaaliyeedna u jabi mayso Daahir Calasow, Shaydaan Wasuusay, Cumar Cabdirashiid oo laysu geeyey safiye basay, sacadiyadan qaylinaysa, fiqi, mahad salaad, intaasaa shuraakaa. Marka innagu u jabi mayno,
إلهي بان دارتي إنغا غوليسرين ميل ولبا جوكتان سوماليه إسو شيغا إنه نقوش لنا وايا حق بينا كتاقنا واريانا محمد شيغا سوماليه حق بينا كتاقنا هاي أمت باباضي أمت دمتهي أمت لحسوقي أمت وحول بلغو سميه إنتا سيننا مركاما دور دوما رايا دور نمبا أيا أيا إنرهدي نو نو مايا ما قادرينو إن شاء الله بإذن الله الكريم قوش أقدام بيسا إيا عربتان بيتك والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين إنك عربتان بيتك إنك إسكالي ولا ليال حدا يسو دعيسان أو آدي آد بول المهتنتين عبد سلام شتمان ودعية إن شاء الله بإذن الله الكريم قول يوقف نمين وكتوقنا مدنا ودي شيئية هرطة وديغان وديغان ويدن دافعية كو حنا حبيت هذا دانتو ولا يصوع أو واتساب كيغا صوع حدا أبا هانتاي ولا يغا صوع وكوفرين واتساب كيغا ee odaygana horta uu ku dhaafaya waa qodob ha ku dhaafay ee jiilkiisa iyo gruupkiisuna uu ku dhaafaya maxaa ku haray Umar Cabdirashiid waxaan ka codsanaya dawladda federaalka ah in talaabo laga qaado oo tala xeerarinta waxaan ka codsanaya aad iyo aad way dhageysta xeraanta waxaan ka codsanayaa in qodob laga soo saaro oo qaynuunku jabiyay in loo cuskado aad iyo aad codsigaasi waa codsi aan dawladda u dirayo dawladda sharafta aan u dirayo waa in talaabo horta ninkan xamar dhex fadhiya ee xal weystay horta yaan cid kalaba la qabanin isaga oo kaliya cadawga ummada Soomaaliyeed bal qarankan dhan ee la duminayo ee nin duminayo calool buuranay ilaahay baan idinku dhaariya Soomaaliya miyaan damir lahayn bal nin kaliya oo badheeray inuu Soomaali dumiyo markaasa nala yahay bantii loo leedahay maxay la qaylnay nimada yar ama safiye bas ha soo kaxaysto ama gabadhan carab saalix ee caytamaysa ha soo kaxaysto ama kulli fidna cinda geel kulli fidna waa Cumar Cabdirashiid الو السلام عليكم وعليكم السلام باسم يعقوب ها والله مقلى يا حاد كان ليسا اكان لا يا دغال يرو حد امر كسودو اي سو ابابوله اي نينك اللي رمات سلام يا فقي يا عبد الرحمن عبد الشكور اي عمارات العرب عيد يرو كسوبحاي هرده عماراتك او لوغو سو دخداي مغالده waxa rabaa dawladda inay ilgooni ku fiiriyaan ciidankaasna xirada ka saaraan oo qaska iyo labo wadaan nimanka soo abaabulay ee xildhibaanada isku sheegayo ee u taaganay shacabka laayaana dawladdu waa inay tilaabo sharci leh oo muuqato oo la yaqaan shacabku ku qancaan waa inay ka qabato dawladda day gacmaha iska saarato oo nin walba xildhibaan beenbeen lagu magacaabo oo maaragtay uu yiraahay walaan dil karaa walaan boo mara xildhibaanadu saas maahan xasaanu dur saas maahan inay maaragtay dadka laayo oo inay dadka shacabka la barakiciyo inay xabad meel walba laga dhilaabo in maaragtay dad la dagaalay war waxaan waliba dad lama dagaalay waxaan inta uu jir jir markii la dagaalamay ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo xaqay ku noolaa jibriga la dagaalamay jiray markii hadda ay waxaan dagaalaymeen waxaan la doodayna waxaan taayna adigu walaal walaal degaysanayay adigu ma beelaha weerta soo jeeda eh
ma beelaha hawiyaa ka soo jeeda adigu? Anigu waxaan ka soo jeedaa magaalada Muqdisho, shacabka ku nool. Haa, okay. Maxaa nabad u diiday magaalada Muqdisho Cumar Cabdirashiid idin dhex fadhiyaa? Su'aashaasan ku weydiinayaa. Ee abba waxoogaa codkaaga googaa igu soo celi ma kale. Maya, may maqlaysaa hadda? Cumar Cabdirashiid muxuu idiin dhex fadhiyaa oo isaga saari weydiin? Si fiican baan ku maqlaa. Waaye anigu warkaaga xoogaa waa iga yara googo'ayaa. Marka googo sorry, marka nimankaano beriga la dagaalama jirin xagay ku noolaa jireen. Teeda kale ayagu ma biraa shacabka magaalada Muqdisho ku nool dhan dhankooday ka leeyihiin xabada ay saa ka bilaabeen oo dhulkan dhinacan xeerada nasab saban xaggeeda ka bilaabatay oo dadka dhalinyarada dhulka isku haysta ay ka bilaabatay maad salaada fangareynayo oo lacagta dhiibayo. Marka dowladdu ha xirto ha qabato dadkan cawaantaan ha xiraan xabsiyada ha dhigan shacabka Muqdisho dagaal uma laabto murug dambe uma laabato. Waa soo moodeen dowladdoodu waa ku kastoon yihiin farmaajo iyo kheyr guul alaa ardhigo fikirka ino maaragtay ay sharci ay sameeyeen iyo maskaxda ay la imaadeen waa uga mahad celinaynaa madaxda sharafta leh ilaahay ha barakeeyo shalay meeqa naga dhiman laheyd haddii jawaari iyo nimankan oo qaran duska warkooda la sameynayo meeqa shalay magaalada Muqdisho ku dhiman laheyd meeqa qaxi laheyd meeqa dhaawac noqon laheyd shalay alxamdulilah allahuma laka alxamdu ilaahay baa mahadii iyo awooddaas usugu naatay iyo madaxdeena sharafta badan leh oo fikirkaas iyo ay keeneen iyo dadaalkaas iyo juhdigaas ay ku bixiyeen madaxda waa u duceynaynaa wayna mahadsan yihiin wayna ku mahadsan yihiin ragga hadda iyo habrihii meelaha ka qaylinayay naagaha doqominta ay meelaha ka qaylinayay naagaha deg magaalada Muqdisho looga saar naagoo boqolkay timid ay aado naagaha aan akhlaaqda asluubta aan lahayn ragga isku diraayo dowladnimada kasoo horjeedo ayada xumo dacufa oo maanta day xabad bilaabato kan xabad dardeed faqiga ruuxiisa do maanta xabada ay bilaabato ay oo warka kufsana ayadoo kufsanaya warka xoogaya maqtaanay u falaya marka ay xabadan dhacdo 90-koodi alaalaada baqbaqbaq ilaaba ha aad gargeysa ka timid ta kale aad buu rek timbay dabay waxay ka timid boosaasay ka timid bila akhlaaqin tahan astahidi asluubta aan lahayn meesha la isugu qaran afafka dheer xilka laga qaado xabsiida ha dhigo naagaha kow la xoogaa ka kow tahay waa waxaan soo kala dalkeen rabay inaan laga gubeer mana la gubi karaa mana waxna naga qaadi karaan habraxino oo aan akhlaaqda ma soo dhigino xaafadaha iska tag taagano nolosha ka wada dhacayo habeen iyo maalin jawaan jaada ruugoon akhlaaq iyo asluub lahayn hanooga baxaan magaalada Muqdisho bila akhlaaqinte shayaadinte aan edabta loo soo dhignin raggan xabada la wareegayo walxag dilayna walxaga nin kasta saacada alla ugu talagalay u dhimanayaa nin kasta kul nafsin daaiqat almowt nin aan alla subxaana watacaala ugu talagelin badili karaan waxay qaban karaan male bootays indhaan qaadeen waxay hubay hayaan dhaa laga qaado weligooday soo bootayaan waxba ma hayan meesha wax ay ku haayaan oo yaraatay ma jirto meeshan dowladda gacan ku dhigtay dowladdan looga mar dambeynaya laakiin waxaan la yaabanahay ninka xildhibaan hadoo yahay ma wax xildhibaannimadu ma waxay u tustaa maaragtay u sheegtay inuu ninkaanu oo wuxuu rabo iska samayn karo oo dumarka xeeli karo oo ciyaalka qaxi karo oo naagaha dili karo miyay xildhibaanin masaasa ma noocaasa xildhibaan noqdaa waxaas xildhibaan ma aha ha laga qaado xilka xilkiisa ha waayay madal leh waxaas xildhibaan xukuma ogeeday uu sidee ahay maan maxkamad jirin maxkamad la soo saar mara miya shaci dadka kale celiya mara miya seeni xildhibaana waxbad u ridi karaa sawnt meel u soo istaago u dhigi karaa dadka 90-kooda loo celinaya saw u dhigi karaa saw u dhigi karaa macquul miya macquul miya nin xil codka shacabka ku hadlaa inta soo meel soo istaagna wiil dad aan lahayn waxaas ma wax macquul ah ma wax caalamka ka jira mise waa wax sharci Soomaali u degsan keliya sawaay maxaa waa nimanka xildhibaanada ee habeen iyo maalin ku hanjabay dagaalan bilaabay walxaan dilayna waxaan ka dhacayna bilaabay maxay taa waxaas waxay qaban karaan iyagoon jirinin haddana abeysa afku abeysa afku cunto afku uma roono marka raggaanu xildhibaanada lagu sheegayo xasaaradaha laga qaado codka shacabka ku matalayo shacabna ma matalaan shacabku way ugu talagalay inay barakiciyaan shacabku waxay u baahan yihiin nabad iyo nolol ay u baahan yihiin shacab shacabka maanta magaalada Muqdisho jooga aad bay u mahad celiyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aad bay u ammaaneen dowladoodan way ku kalsoon yihiin shalay dhibkii dhici lahay oon hal gabar nooga dhaawacmin oon hal wiil nooga dhaawacmin oon hal digaag xataa nooga dhimanin ilaahay baa mahadas iyo awooddaas iska leh asagaan uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala inta qaran dumiska ee qabaaliistaha ee qabqableeyay
waa gabadh Soomaaliyeed oo codkeeda hadlaysay oo halgamaysay, ilaahay khayr siiyo. Laakiin maxay noo ballanaa Soomaaliyeed? Waxay noo ballanaa meel walba joogtaan, meel walba joogtaan, ha seexanina. Horta ducada kow kow Soomaaliya oo dhan waxaan kula dardaarmayaa. Ha halo, ha raalliga hada waa igu taleefan ay soo galay. Marka waxaan leeyahay bal raggii la aragiye naagda leh dagaalan rabnaa, dagaalan rabnaa leh, weligeed lama arag, weligeed lama maqal. Gabaha Soomaaliyeed waxaas ma yaqaanaan, sharafna uma ah naagahaas. Maanta hadalkaas ku hadle waa naaga xun oo nolosha ka dhacay, oo markooda hore asalkooda nolosha ka dhacay. Taariikhdooda dib loo raaco, taariikhda ay lahaayeen naagaha dib loo raaco. Shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay nabad iyo nolol aad baryahan ku seexateen. Waxa xabadeed la hortaagan maalinba dagaalan kaciheena idin leh, waa dadan dan idiin haynin, kan dhinta idiin duugaynin, kan dhaawac ma daawo idiin sii haynin, kan qaxay idiin masruufaynin. Gugihiina raba inay jingaar fiiqdaan rabaan, raba inay barakacay hadda ka cusub ay idin geliyaan rabaan. Shacab oo kamay maqlaysaa hadalkayga? Yaabo hadalkayga ma maqlaysaa codkayga? Okay, gabdhahan Soomaaliyeed ee baarlamaanka ku jira ee qaylinaya ee leh 19-kii baa laysu celinaya 19-kii, iyaga maxaad leedahay? Naagaha iyo nimanka 19-kii ku ribaynayo 19-kii ka hor kontameeyadii ku hor dhulka lahay dadkii lahaayaana degay, waxaad wax ka qaadi kartina ma lahan. 19-kii iyaga dhanaaba nolosha dhan ugu horeydaba, nolosha dhana waxay ugu horeyday ay indhaha xayaatul dunya ay saaraan aaba 19-kii ugu horeydaba. 19-kii haddii loo daawalahay qof kaagama hooseyo, qofuna kaagama liidato, waxaad hayda soo day beenta dadka ka gedinina shacabka beente. Maalin walba been iyo barabaga hala soo taagnaanine caar haddaa ragtihiin, rag haddaa tihiin, afarta tuugo waa mahad salaad, waa xifaqi makarofan, waa cabdiraxmaan cabdishakuur, waa ninki la yidhaahd cunug xinka oo afka dheer loo oo ina odway la leeyahay, waa istubidka caloosha weyn loo cumar cabdirashiid la leeyahay, iyo jaamaca iyo cimaaraadka waaye. Cimaaraadka degdegar nooga saaran khayre iyo farmaajo, ra-iisul wasaarahayga sharafta badan iyo madaxweynahayga sharafta badan leh ee qaaliga ah, ha naga bixiyaan dadka sunta oo bakteriyada ah, ha naga saaran anaga cimaaraadka, cimaaraadka ha naga saaran. Haddaysan saarayn safaaraday berigu hore waddanka ku leedahay degto, ha ka tagtay xeebta ay habeen walba doomaha iyo diyaaradaha ku degsanayso, ha laga ilaaliyo oo iswaar laga qabto, habeen walba ciidan ha la dhigo meel kasta. Waa inaad aad ciidan geysatiin. Ciidanka cimaaraadku ay haystaan waa ciidan Soomaaliyeed kasoo wada hal safiir oo ogolna, hal safiir iyo 20 shaqaale oo Soomaali ah. Haddaysan rabin waddankaa nooga baxaan, waxa dhan oo raggan lacagta siinayo oo bistoolaha soo dejiyay diyaarada habeenkii keena waxay. Marka waxaan leeyahay 19-kii haddii loo laabtana xabad, nin walba xabad waa rid yaqaanaa, nin walba wuu isaafacayaa, nin walba dadka shalay kuwii ma aha, kuwa waa tababarteen, nin loo geli karaa male. Dadka cadcadaaya xataa dhici jira maanta ayagaaba wax dhib u hayaba, qof ay u dhawaan karaan haba yaraatee ma jirto. Dadkaas alcad iyo jareerta iyo masaakiinta iyo ay hore u fiiqdeen, qof kale ay wax ka qaadi karaan ma lahan. Intaasan dadkaas qabiilaadka raalli ayga aadaan jareer weyne iyo reer xamar iyo dadkii la dhici jira maanta ayagaa hubaysan, ayagaa hubaysan, wallahi alcadiim ayagaa hubaysan. Xataa aftooda qoola bakeri biyaa laga qaadi karin. Marka waxaan leeyahay 19-kii haddaashi aad ku dhaaranaysiin halaydan arkee basaacad gudeha 19-kii. Alxamdulillah rabbil caalamiin, madaxdeena waa umahadinayna, waa umahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa, waana garab istaagsanaa, gurbaankan u garaacaynaa naagaha xunka ah oo doqomiinta ah oo wadaafafka dheer leh ee meesha ku jirana, wixii xasaanad sida xasaanad sidna laga qaaday hala buriyo, banaanka hala isaajiyo baastariinta wadaafafka dheer leh, kuwaas wallaahi billahi talaa maanta daxamar la joogin kitaabka ilaah naga garaaci lahayn naaga xunka
iimaanka alla idinka qaadoona alla isirkin ku yaal naagaas wallaahi dartoodan xamar u aadaa wallahi lacadiin anamataan dalkeena nalamala dhulka ehe dhulka alla la gooyaagani maan ragani dirna anaga jawaari leeyin ay xabadrid oo jawaari xabadrid kare oo saxab qaadi kara jawaari jawaari hore lagu shanan ku dhanaa isku ceeboobina yaa lagu oorina baarlamaanka ka hortagaan baanne baan karaa wali waa joogyahay bin ismaaciil sabdi ugu dambeeyay waa jiida banaanka la dhigaa jawaari habraana eeyaan dadka ka shaqeynayaan aan akhlaaqda lahayn inti jawaari la socotana waa la xiray inta dhimanna waa la xiraa asagana lugi kati gacan asoo kati ka tiinaysana xabsiga la geynaa ilaa uu dowladda xaqeeda iyo shacabka dhibaatada u geysta iyo murugta uu sharci la geliyay keliya laga jaasayn inta ka bixi maayo qaran dumiska oo alqaacidada ee asagaaba alqaacidada la sheegay oo qaran dimis eh asoo baray shacabka hub iyo la galaaniga war tilaabo sharci loo degdega ka qaada ka qaada tilaabo sharci loo degdeg eh ha u naxariisan waa lagu maqlayaa madaxdii qarankuna way ku dhegaysanaysaa aad iyo aadna waan ku salaamayaa walaashay khayr baan ku rajaynaya allahuma salli calaa sayidina maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam fariida fariidu dhashay ilaahay ha xafido waxaan idiin sheegayaa walaalayaal horta soomaaliya way guulaysanaysaa innagana soomaaliyay marka laysu keen geeyo dalkeenna inta xabashi lagu wareejiyo xabashiina carabi nagama dilaalayso la haga yaabina waxaynu ku dhimanaynaa ilaaha baa igu og muxuu cabdisalaam jentlemaan 4-9 saacadood muxuu idinku taagan yihi anigu maxaan idinku taaganay cabdisaxbodheri muxuu idinku taagan yihi laysu geeyey waxaanu u taaganahay qarankani inuu badbaado laa farmaajo walaa khayre walaa fikir kale ayaa nagu jiraa fikir kale muxuu yahay qarankan halo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaal laifkii baan ku jiraaye waa lagu maqlayaa haye horta aada iyo aada baan kugu salaamayaa gaar ahaan adiga iyo ururka aad dhammaan ka tirsan tihiin oo ummadda soomaaliyeed inaad wax fahansiisaan aad u baahan tihiin aada iyo aad baan idiin salaamayaa horta brother marka koowaad hore u gal walaal hore u gal labaad ma lay maqlaa si fiican baa lagu maqlaa ha iyo warta niyo meeshaan wax badan oo murana ma yaallan sideeda waxaa yaalla sharcigii iyo sharci darradii baa dagaalamay annaga marka dadka shacabka maxaana looga baahanya inaan sharciga u helino de wixii sharci darrada u helinaya ayga u taalla laakiin haddii aan shacab nahay sharciga waa inaan raacnaa waxaan u malaynayaa meeshaan awoodaha soomaaliya ama tuulooyinka sidii dowladda u burburtay dhexe baa waxaad moodaa low walba walaal adoo iga raalliya halkaasaan uga yeedhinayaa dad baa waxay leeyihiin lambarkaaga noo soo qor walaal dee wax maalaa yacniga ha igu soo wicina laakiin marka haddana igala hadlaysaan waa 00491521533049 waa marka dan igala hadlaysaan iyo qaranimo maxay tiri igu soo celi brother adoo raalli ah maya dad baan u qorayaa walaal halkan iga daawanaya adigu hore u gal aad iyo aad marka niyo anigu waxaan dhihi lahaa horta duqii hore baarlamaanka soomaaliya sharaftiina waa iska qaaday sumcaddii ummadda soomaaliyeed intii yareedoo loo hayana waxaan u malaynayaa say ku qubaystay waana wax loogu talagalay dee odayga hadda daawadiisu wax kale ma aha daawo kale ma leh asagoo intuu meka soo qabsado ummadda soomaaliyeed yidhaahda wixii aan geysana raalli ka ahaada anigana hallay cafiyo jagadaanna waa ka tegay qofkaa u dooranaysaanna u doorta macasalaama dowladda soomaaliyeed madaxweyne hadday tahay hadday ra-iisul wasaare tahay waxaanu ka rabnaa nimankan qalalaasaha waddanka gelinaya ay u jeedaan tilaabo cad inay ka qaadaan hadday madax tahay walaal iyari kaadi mura cabdillaahi walaal waa 00491521 adiga maaha walaale 1521533497 waana lagu soo qoray shaashada lagu soo qoray walaal waa taa lagu soo qoray
aan walaal break news waxa war degdegaba imikay soo gaaray aan xildhibaano uu ku jiro ninka la yiraahdo in Abdulqadir Asoble oo caawa ka hor istaagay jawaari inuu isxasilo intaana maqla waa imika waa Muqdisho wax iga soo dhacay Abdulqadir Asoble hello ra'iisul wasaaraha eedeenaya waa madaxweynaha ADC ee madaxweynaha eedeenaya macnaheedu ra'iisul wasaaraha wala sayga banaya maare toos waa madaxweynaha wax loo jeedo waxa la rabaa labada nin sidii loo kala dilin lahaa falankeeda dad galay way een waxaan ku soo gabagabeynaya dawladda Soomaaliya madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo waa chief of commander asaga ma ciidamadaana hukuma waxaan karna nimankan dibka geystay si degdeg ah inuu maxkamadaha u soo saaro haday xildhibaano yihiin waxay wareefo waxay noqdaan wadankana u gacan ku dhigo waxaan haddana wax burbura iyo wax dhibaato ah wadankii gaaray male wax walbana shaqadeeda waa kala socotaa intii yarta hartayna waxa leena Allah ku guuleeyo ninkan noortaagana een sidii dawladda ayada taqaanaysay u maareen leh een wax sharaf ma taartay male wax wada hadal oo xareeb male wax waana oo ku hartay male oo loo sheego marka waxaan ku soo gabagabeynayaa aad iyo aad waan ku salaamayaa brother, thank you. Aad baan ku salaamayaa, okay. And Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam. Hello. Hello, assalamu alaykum. Wa alaykum salaam. And may pray back. Ha, life kibaad ku guday jirtaa, waana hadalkaagana waa la maqlayaa. Yaa walaalkay? Waa lagu maqlayaa hadalkaaga. Horo u gal haddii la socoto barnaamijka. Mimi maqashaa, maqal ma jiraa? Si fiican. Okay, wa salaam aad tar. Hello. Salaam alaykum. Codka furqa. Salaam alaykum. Wa alaykum assalam. Laysa ibraan ma fiicanta. Wali lama maqlayo. Live kibaan ku guday jira. Codkaaga la maqli maayo. Wa ibraan wa ku maqla aniga. May adiga codkaaga la maqli maayo dadku. And inshallah bin ilahi al-kareem wa arkaysan dhawn jawaari dhawn hello hello Ah. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Francis baa iga soo leeyahay sawal maalin yaa. Haa, niyo Francis laakiin hadda ma joogo Francis ka brother waxu salaamaya hadda shaqo ku magaray Tokyo waa kaas oo caa. Marka adigii dowlad aad baan ni salaamaya. Sheego. Ino sheego dawladdu inay ka aamusto ma ragan waxay sameynayaan. Ragan in laga shaqeeyo weeyaan. In si fiican looga shaqeeyo weeyaan ragan. iyo tumarka sida xun u hadlay ee bila kal Soomaada meesha dhexmeereysanaya laga shaqeeyo weeyaan noloba waxaan adiga inta ku shaqeynaa sabab salaam aleekum wa aleekum salaam raah aan waa arkaysan umada Soomaaliyeed meel walba joogto waxay leelahay down orienta faadmo farax walaal aad baan ku salaamay down orienta
dhan tuugada annagu ma haysano eeg reer ma haysano ummadda soomaaliyeed aad iyo ay fahanto reer ma haysano kuwo koonfurta joogiyo kuwo waqooyiga jooga dhammaantaya waa noo cadow waayo jiritaanka ummadda soomaaliyeed bay diidan yihiin intaa aynu isla fahanno annaguna waxaanu ku dagaalamaynaa waar ummadda soomaaliyeed ha jirto ha joogto cadowgeedu ha jabo dhown mooryaan dhown jawaari dhown mahad salaad dhown cumar cabdirashiid safiye basay sacdiyada hadlaysaa maraykan baa laga dacweynayaa iyadana hablihii maraykan ee sharafta lahaa way la soo hadleen halo asalaamu calaykum waalaykum salaam laba qodob baan rabaa inaan barnaamij ku darsado horow galwa waxa weeye horta dadkan la yidhaahdo aqoonyahanka soomaalida waxaa maqlaysaan in la yidhaahdo professor engineer welina qabyaaladii ku dhex jiraa dee aqoontii meeday haddii qabyaalad kaa baabiineen dee aqoontii meeday taa waa mid su-aala talabaadna waxa weeye qurba joogtan markay yurub iyo maraykan joogaan sharciga way raacaan si nidaal ay ku nool yihiin waddankii markay ku noqdaan waxbay gubayaan marka labadaa in laisweydiiyey waa mid saddexaada ugu dambaysa haddaan ku darana dee arrintan dad 4.5 iyo qabiil lagu keenayo meelo laguma gaarayo qofka waa inuu aqoon iyo maxay tee qualification lagu keenaa meesha haddii kale meesha fooday noqonaysaa soomaali karan aad iyo aad fikirkaaga aad baad ugu mahadsantay xalaal baad ku hadlaysaa fikirkaagoo nadiifaad ku hadlaysaa allaha ku ciseeyo allaha ku sharfo insha allah biidnillaahi kariim waanaynu guulaysanaynaa mana niyo jabayno dhammaan ummadda soomaaliyeed dhammaan qabyaalaystayaasha waxa uu cabdisalaan maanta oo dhan u xiiqayay oo aanan u caawo xiiqaya waxa weeye cabdifaaruq cumar cabdirashiid safiye basri sacdiye salaadan hadlaysa kulligood mahad salaad fiqi ma isku reerbaa waa kala qabiil laakiin qarankeenay duminayaan noo baanu leenay maya baanu leenay halo assalaamu calaykum lifeka iska baktiyo horowgal waa baktiye hadda codka sida ibraahim ma la maqlayaa aad baa lagu maqlayaa haa horowgal fikirkaaga ka hadla walaal aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa runtii dhiigaygu boqol buu taagan yahay caawo yani iyo ayaan baqalalasan iyo waddanka sharaftiisii baa lagu cayaarayaa qaraninimadii ummadda soomaaliyeed baa lagu cayaarayaa waxaa laga farxinayaa in alla intii cadow u ahayd soomaalid ummadda soomaaliyeed cadow u ahayd baa laga farxinayaa shanta soomaaliya meel ay joogaan hadduu herer joogo hadduu gaarisa joogo hadduu burcoshashadeeda joogo hadduu hargeysa joogo ras casir ilaa ras kambodi inta joogta waa laga wada hanaaji waxaana meesha i qaban weyday sagaashan jirkan cajuuska ah oo gabi soo reer akhiraadka u eg labada wiil oo dhalinyarada ahay sida isqab halo salaamu calaykum walaal waxaad iga goysay whatsapp baad iga goysay in yar aan siiya codka oday bay ila hadleeya soomaaliyeede hayo walaal hayo hayo halo halo hore uga soco telefoon baa ku gooyey marka walaalow runtii anigu sabkaan ciidamadii qalabka sida oo soomaaliyeed baan ahaa maasha allah oo hadda qurbahan maasha allah hadda qurbahan jooga maasha allah arrintan iyo waxaan markaan arkay tigidka goosataa diyaarad maraacday qabata xalay allah ya cisi ciidamadii qaranka qaybtee baad ka tirsanayd ma 26aad ma 21aad ma 60aad qaybtii seven seven baad ahayd allah yaciisa waan gartay muqdisho joogtay qaybtii seven seven baan ahaa
الله هون حرست إلهنا حرست سنة خرابية وان قرب كصعو ألو ها وان مغلية وان تليفوني أوصن كلا دمين إيه نظام أوصن لايف بس عكرة وحا أنا أن كي أبي صدعي تلي أيضا تلي أيضا قطب كتيرة تلي بوليسكا يطلي إنه بس جدا وح أنا وافق صنين بان الملاشية صدر حبة على سو قلي يا ماشي برضه واركوهم بلي إن المشي حبة دي كده عين وقارض الحين وقارض مدو ذا مسج وقت أمي صون أيام فرح وأنت عدو الصوالي واحد أنا كفا إذا وحان ربع عو ما ذا حد يخرج قد إيه مغليان يتلاش عيوك أي مغليان أد بيكون مغليان سفي عم بيكون مغليان عد كا جو قد بي وحا سو كلا ردن لغو مدقو قعن كل بلو باهي داعد واتهين وانا قعدتهين ومد الصوماليات سيدا اي مدعوين فرماجو اي خير وقبير وقبير وقلب فريه باد مغل او جيدان وحا لو باهي هاي وحيا عندي بصعود كا اي قرون كان انا تقعن بنا كو خلطان هاول قل الا سميا لو باهي هاي كامروي باتري منكي حلبانا وحصار اللي حلي غيدا هلا قارو طلاب اللي قادي كرو لكن انتي خلاص ودنك الكرستي او القراءة او لصو كريستي اني حبسك او هيدن بالو باهي عاوة او غيرنا افر لاسع قدوه دين ومارتي طلاب اللي خاض ارجز مالا سارع ربانا واكا باحي ادي يا بل مهزنتي الا يعيسك الله اكو شرفو الله اكو كامي هاي هاي ان لما نموت سمالي قول الميلو بيتوكتان ان ادي يا بل السلام يا وضيك هرنيلا وعيدما دي هوري 77 كتر سنة إن أمد الصومالية إن قلوب تيكو الصعطة قبيالات مو الصعطة قلوب تيكو الصعطة قرن كينا إن لسانو صومالي ديار موتيه بل خلق هاي قصو قرأ ديار موتيه إنو قرن مرد سانو إنتا نوحي بيس كده إنو بل ولا خلق هاي قصو قرأ ها أو مايا هلو هلو ها السلام عليكم ابراهيم مبارك ولا وعليكم السلام ليف بان كنت راي محاد كار ليسا ها ولا وا وا وكل سنه ادي شعبك ودي دامه كل سنه يا مغرب اوكي هروغل ان اي ولا غالي هدان فكركي سو كوب ان وحن كاد لا يارنتي وحن عم بارين يارنتي فورسمادهد او كدعدي برلمانكا waxaan wax laga xumaado in madxaana golaha shacabka ee xabad madxaana ee ka dhacdo magarad xabad macaha inay ka dhacdo leeyahay jawaab wasiist ee magarad waan gartay halo assalamu alaykum maano wa alaykum assalam hadii ka baxay indho ku jirtaa waan ku jiraa waan lagu maqlaya Okay, well, okay, okay, okay. Okay, halka saa umadda Soomaaliyeed oo nabi ka maqleysa. Okay, waad mahadsantahay walaal. Hagaad iga soo hadlaysa. Mareykan ba? Mareykan ka soo waayay aniga. Mareykan ka soo hadlaya. Okay, walaal, waa lagu maqlayaa insha Allah bismillaah al-kariim iyo al-fulinaya marka. Hay walaal. هيا ورا هيا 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 دعاء دعاء صابري دعاء ما نحن نقول دعاء
ولا حقاك كتر بل حقاك كتر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا ليال ميل والبو توكتان وحن لنا هاي قول نبض ينرل مدحوين فرماتشو يا حسن على خير ويقول استين يا هي بانا قرب قلي ان نقول الدعاء نقول تاجنا هاي هو يوينك الصوماليات اي ندقيستا انا يا عبد السلام شفت المان يا بوردين ندقيستا لما انت روح الله يا هاي هو يوين الهي بريا oo madaxda qaranka u duceeya intaasan ka codsanaya ducadiina waa la idin maqlayaa ilaahayna wuu idin maqlayaa ilaahayna waa samiicul caliim samiicul caliim insha allah bidnillaahi alkariim meel walba joogtaan dhallinyarow hooyooyinow aabayaalow u duceeya madaxda qaranka intaasaan walaal idin leeyahay insha allah waananu guulaysanaynaa qarankana jabi maayo dalkana la wareejin maayo cumar cabdirashiid iyo safiye basey iyo sacadiyadan iyo mahad salaad iyo fiqi oo laysu geeyey dalkan ma dhexal wareejinayaan imise kacaa ku foo horaan soo marnay lagama yaabo aad iyo aad baan walaalidiin salaamayaa meel kastoo joogtaan guul iyo gobonimo qaranka aynu u hilino dowladnimada aynu u hilino cumar cabdirashiid cumar cabdirashiid ilaahay ha naga qabto ilaahay ha naga qabto كد عيستا إلههم نجا قبو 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 دعاء بديع والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.